الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. برتمانت الحمد لله رب العالمين ومالين تاريخ يكون سومالا إلى مهدوي. ما أنتوا حن فرني قرون كي إنترناشنال كها بربرة ين فرني. واحد مودا سبحانه وتعالى لبكون يلا بضي هذا الكيان كشي دي مكان أورك سميي خيردة بربرة. إن شاء الله تعالى بربرة حن قنطن إن هونغ كونغ. إن إلهي تي ما ننتاس سمو فرني دون ملانيا. ويكون سعطة إن غوتا هونغ كونغ. ويكون سعطة سومالا إن غوتا إن شاء الله تعالى سنغافور. of Africa wa ay malooyinka ay ila ka baa ku kuriyoodan ku hamiyay way waxaan aad iyo aad u amaanaya dawladda imaraadka maadi bi wasgeeda oo inaga online itraafin ino bareeday oo ino maal gashatay oo nus billion dollar inagu aaminti waxaan aad khaasan aad iyo aad u amaanayaa madaxa DB World bin Sultan oo dabar adeegay jiitankii ay jiitantay wada hadaladeen oo dadka wada hadalada wada ee madaxda ahaa aan dad badan daacad ka ahayn sanad bay jiitamisay heshiiskaasi sanadkii DB World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay laakiin ninka inaga fujin kari waayey waxaa ahaa bin Sultan ninka CEO-da yaan baanaqay waxa weeye maalinta liidatay qofka ku yimaada wuxuu kuu leeyahay inaad taariikhdiisa aan la ilaawin caruurteena la weesiyo farxaddaasaa weeye cadow badan baa lahayd magaalaasaa oo reer Soomaalilanda nin waxaa jiray waddani ku jiray oo haddana wasiiraha ayaa waxay igu yidhi in cala waraabe nacas baa tahay haddaad la bixiya dekeda beri soo baxdid maxaad bixin doontaa ayuu yidhi xaaleetana sheege rag badan oo wadahadal ku jiran waa isku afseegan ilaa markii jiraba igu yidhi daad waxaa lamoodaa imaaraadkii meesha doonihii madaxweynaha xaaladtan ka hadlay maxamed muuse uu ka soo horjeeday oo waxba aan ogeynba iska siiyey guul aanu lahayn oo siinayo kala mid dhege dawakaa isagana maanta ku tiqtiqsaday marka horta waan ka xumahay dee waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye inala joogay in la siyaasadeen maanta ma ahayn dadina hadda la siyaasadeen waxay idaan la jaanas la siiyay inuu hadalle kaale inta casimad waa mar labaad inta casimad noo keenay lana aflagaaday anaga aan la noo dhiibin magaalada sa jaanas aan la siinay bay marka madaxweynaha maanta isagu adeer waa wasi fiican buu hadlay alxamdulillah rabbil caalamiin aan ku boorinnaana inuu isna dhammaystiray go'aankii laakiin waxaan sheegay in yarkan haas ahaan jiray cabdirasaaq birrahan shawaayil cabdirasaaq kolba qofku eegiyiyo u ekaa lahaa cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhiyay lagu eriyay musumaasaq wasiirkii u horeeye lagu eriyay buu ahaa musumaasaq wakaasaa igu dafiree bishii abril waxaan isku damnay hodheel la yidhaha Sheraton hotel oo dubeya waxaan isku nimay war maxaa dhacay wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Soomaaliland intuu ninka muuse bix joogo intuu ii yeedhay igu yidhi waxaan kaa dhigayaa ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay aad noqotid mid guddoomiyaha baarlamaanka ayuu igaga baxay markaa argaysa halkaas igaga dhammaatay dib ugu noqon maayo ayuu yidhi dambe caawa maanta wuxuu ka helayay meeshii dawo qasbu ina geliyey xafladii farxad ahayd ayuu guulwanimo guulwanimo ayuu horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta nagu dhacay marka cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir
waxaad inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaagsataa. Maanta ninkii aadan ka wada sheekaysanay ula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya waa nasiib darawa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebiyeeduba inay opportunist tahay aan principle aan lahayn ay ku tusay. Laakiin waxa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid qaranka tuus aynu midaysannahay siyaasadda laga daayo iyo differencekeena laga daayo leenahay waxa weye inaynu dadka tusnaa inaan isku qalbinahay isku dannahay wax dhex oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootanaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoor kuu sheegay runtiisa distoor wuxuu leeyahay wada tashado cadaalad buu sheegay muuse kama haynaan wada tashano aniga wax qura isku hayna waxa weeye waanan dalkeena hagaajisano waanan wada tashano waan inaa maxay nagu soo kordhay maxayna hor yaalla ya waa inta dadka mas-uuliyiintu ay isku dhaaftay yacni haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid cidaad la xiriira male waa cabdiraxmaan cabdilaahi sheekh cali jawhar uu maalintii ka sheegay xafladii wili madaxweyne dee dowladihii hore dad baa la xiriiri jiray muddo kale aaday cidla kuga soo xidhiidhaba heegadaana waan doondoonaya heegada io doondoona heegadaasaan la macaamil lahaabe cid wax sheega bal heegadaas io doona damaka waa farxad weyn maanta guul baan waa cadowgii maanta uu dhacayaa international airport baan sameynay laakiin midu baan sheegaya oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye etoobiya la saddex jeerba imanaysaa halkan falaytki wiikasa hargeysaa saddex waxay timaadaa toddoba jeer inaguna waxaa leenaa dayaarad qaran oo daalo la yidhaha wayna daal markaa loo fasaxaa inay iyaduna etoobiya tagta etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa in la exclusive looga dhigo adiis hargee somalilan etoobiya waxay tusisaa dee maha feer maha cadaalad markaa waxaan leenahay sidaa dubayba loola tartamayo lagu tartamayo ee intaasoo diyaar joogaan tegayaan khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaradeena cadaalo ee inagoon markaan dalka soo garnay inoo furta waxaan ku tanna dalka weynay inma dadaalka keenay ee daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay etoobiya somalilan marketkeeda waa in layaan laga siiya saasan taasa an tashcala insha allahu tacala waa igu doomiye wadaarkiisa xafladii hadalkiibaa lagaa reebay waa lagu soo marti qaaday sababta ma garanaysaa ma maxaa jiray de waxay ka mid toon dee protocol xumadaha maamulka ama dowladda musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyaasheedu madaxweynaha aan cid naga xigin ayuu ku dagaalami jiray oon halkaasaan fadhiisan jiray haddana halkuna fadhiisay wadaga arkay marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinay laakiin dee waynu dooranee insha allahu tacaala aanu dalka ku badbaadsanno nabaddeena ku ilaashanno cadowgeena tusno waanu dul qaadanna